مدحونا جمهورية فدرالك سوماليا مدن حسن الشيخ محمود أو بوغش الرسمي أكوشو كما قالت الضوحة دلك قدر أي قصر مدحتوية دلك سيكولان كلاقة أميركا دولة قدر madaxweyne xasan iyo amirka dawladda qatar ayaa kulankooda diirada ku saaray xoojinta iskaashiga labada dal amniga iyo dhameystirka hirgelinta heshiisii hore ee u wada galeen Soomaaliya iyo qatar taas oo dhabaha u xareysay adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dawladood bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane dr xasan sheekh maxamuud oo ku guda jira hirgelinta halku dhigiisi ahaa Soomaali dunida heshiis la ah ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka qatar magaalada madaxdiisa dooxa وحنا لبذا الدل كوده حلايان حوجين تحرير كلبذا الدل أو إسكاش ورالتنمو يو سلانمو أكده حيسو سوجرينا المدحويرها أنت وجوجو دل كقدر وحاء وده حضل لنعيك للدوانة وليا لندونا دولة قدر كارهان أمريكا دل كقدر لبذا الدل أيا إسكاشن دونا إسكاش يقدن كأمنجة وندقال كأرجع حسدا إسكاش يقدن كدقالها إسكاش يقدن كوحبرشدا iyo arrimo kale oo muhiim u ah labada dal ayadoo ay beesh ku jirto in heshiisyo hore loo galay iyo kuwa cusub ay labada dal ay kala seexanayaan si xiriirka wada shaqeynta hay'adaha kala duwan ee dawladaha labada dal ay kor ugu qaadmo loona xoojiyo sidoo kale labada dal ayaa iska kaashan doona fagaarayaasha caalamiga ee diblomaasiyadda ayagoo xiriirkooda ku sii xoojin doona ururada caalamiga ah iyo wada shaqeynta kala dhaxeysa Soomaali qadar waa maasanti Cabdi Qani Boos SBC